Odayaashii wax garadka beelweynta Abtisaame ee beesha Gaaljacel oo goor dhaweeyay shir warbaahineed ku qabtay magaalada Beledweyne ayaa si weyn kaga hor yimaaday. Warqad xarig ka soo baxday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cali Cadle. Wax garadkan oo sheegay inay yihiin dhaqanka saxiixayaasha kursiga hub 135 waxa ay tilmaameen inuu wasiir Cadle ka been sheegay isla markaana uu gafay oo uu ku tilmaamay odayaal feega sida ay sheegeen. Odayaasha dhaqanka shirka qabtay waxaa ka mid ahaa Nabadoon Xasan Kaahow, Nabadoon Aadan Raaxa Jacel, Nabadoon Food Cadde, iyo weliba sidoo kale Islaw Roble. Waxaana ka mid ah hadalladoodii ayagoona dhanka kale sheegay inuu madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaab Xuseen faragelin ku haya kursiga hub 135. Shirkaani jiraa maanta waxa ku saabsan yahay wasiirkii hore ee maamul goboleed Hirshabeelle Maxamed Cali Cadle oo xalay aflagaadeeyey beesha Gaaljacel beel ka mid ah beesha Abtisaame u gafay xalay yiri nabadoonadii soo dhistay dowladda Hirshabeelle dowlad goboleedka Hirshabeelle dowladdii ku xigtay ee baarlamaanka hadda la dooranayo soo dhistay ee ay qabiil sameysteen ee asquf sameeynin xalay yiri odayaal bugi waaye ma la yaqaan waxaan leenahay horta diidna aqoonsanayn kumana adigana kuma aqoonsanayn madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaabe Cali Guudlaabe waan is aragnay wixii jiraan u sheegnay wixii qabiilka astahan u sheegnay waxaan tabaninaan u sheegnay way ku socon waayeen wuxuu rabaa wax asaga mataqaana uu rabaa inay socdaan waxaan leenahay mudane madaxweyne waxaad adiga kaliga socoto qabiil aad adiga ka dhalanin waa qabiil kale ah inaad adiga mataqaana gacanta u daysatood maamusho odayaashiisi wax garadkiisa aqoonyahanidiisi oo taagan macquul ma aha waxaan wax kuu sheegay sida bini aadamka wax loogu sheega haddaad rabto sida xayawaanka wax loogu sheegana xayawaan wax kuu sheegay bini aadam baa tahay madaxweynaha tahay Hirshabeelle allah ku garti laakiin waxaad moodaa waajibkaadi waa garab maraysaa ama ka saakaato ama ka maax ka aato waxaad ku yeelo waaye jidkaa qaado waa lagu xisaabinaa jidkii aad qaado waa lagu xisaabinaa dulmiga ka dhaaf ummadda ummadda ha dulminin dulmiyaad wadaa xawaadaa isku diray annagaa isku haydiraysaa kuraas hata inaad qaadato waxaan ka warqabnaa kuraas inaad joor ugooto kursi laakiin hiiraan laga leeyahay joor maadaaye ma laga yaabtaas kursi hiiraan laga leeyahay joor maadaayo kuraas aad ka hiiraan askale kuraas abgal yaa ku haysta asiga kuwan hiiraan askale ayaa odsana ayada laakiin asiga inuu maamul maah waxa ayaan darra ah oo nasiib darra ah oo fool xumo ah madaxweynihii wasiirkii arrimaha gudaha af hayay isku beesho ah in kuraasi xawaadii Gaaljacel ay dilo ku soo qaadaan insha allah bidna kariim kuraas rag ay leedahay kursiga Abtisaame ee sumadiisu tahay hub 135 kursigaas Abtisaame iskale odayaashiisa ma taqaanaa masiirkiisa iskale iyaga yaqaan cidda geysanayaan cidda danta ku jirta yaqaan cid kale oo loo wado oo ay raali keen in la geeyo ma aqbalayaan waxaan leeyahay horta marka koowaad wasiirka ee hore ee arrimaha gudaha ee Cadla waxaan malaynaa saddex mar afar mar beeshan uu gafo u hayaa ee Gaaljacel ee qasatan ee Abtisaame qofkana sidiisa waxaas falay iyo waxaas falay doonada iskala ogaana ama waa doqon ama waa macnaha yacni xasad waay hadda kolba waxaan ku tilmaamaynaa inaad baaqla lahayn ama xisaabaynaa sababta ay tahay kursi nabadoonadiisa ay joogto kursi ay nabadoonadiisa ay joogto oo doobkiisa ay joogto oo islaawidiisa ay joogto ee la yiraahdo macnaha kursigii maskaxdii Gaaljacel waa la leeyahay ninka dhahaya macnaha yacni KN fig waa dhahaya haddii ninkaas waa doqonnimo iyo wax isku dhex darsan iyo xasidnimada isku dhex darsan hadda kora waxaan ka haynaa walaa hadda nin weyn aad bashay karin oo afkiisa qabin inaad hadda kora waan u sabarnayo waxaan lahayn macnaha martay waaya saa darteed macnaha wax badan aan u cafin madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaabo Cali Guudlaabo kalaan waxa uu sheegay kalaan waxaan wax uu qornay oo qalan ugu dhignay kursigaas dadkii iska lahayd hub 135
dadka iska lahay nabad doonadooda anaga way gadaasha in cid kama hadasho horta in cid kama hadli karto waxaana si darra ah hir shabeel nabad doonadii soo dhisay ee hadda meesha ay joogta keenay ee hadda kursiga macna yani hob 305 dadkii soo saaray oo isbirig leh ayaan daran ma lahayn waxa kale kursiga macnaha abgaala iska leh wa ayaa dar meesha uu koobado waxaan leeyahay markaa ala guud laabo waal wixii ku jira ka feesho waxaad rabtay waa ogaanay waxaad rabtay waa ogaanay kursiga oo gaal jecel iyo kursi xawaalada rabtay inaad jeer aad ku qalato walaalahayn oo diriskana leh iyo kuraasayna rabtay waa la diiday anagu kaayna waa diidan kulbo walaalahayn macnaha igana kulbo waa naga aragtay dheer yihiin oo hadda koray ku arkeen oo ka waanayna laakiin waaba ku arkeen anaga kuu dabayna anaga gacmaha kala baxna kursigaas hob 305 waxa iska leh beesha gaal jecel waxa iska leh maskaxdi gaal jecel abti samaa iska leh nabad doonadooda aniga islaawidooda aniga waay nin ka maqan xamar jiro ee nin xajki jira ee nin dibada jira kama talayaana ka talay annagay ka talaynaane kursigaaydi waa la soo shaaci nabad doonadoodan waa soo shaaci si xalaal ah lagu soo shaaci warniyo waa laba calaamad wax ka dhaxmoqdo hir shabeel in nacdood burburin rabto iskaga tagi rabto inaad horor tahay oo macnaheedu in iska celi aad rabto waa labadaas calayo in kugu dheeraana ma rabno si wanaagsan oo dhalinyaro oo madaxnimo wax kugu aan kugu sheegney si sharaf leh aan ku soo dhaweeyney laakiin macnaheedu wax ka dhaxmoqdo waan aragnay bulojeksi ka bixi adiga ninkaas cawaanka oo macnaheedu yacni wasiirka oo macnaheedu yacni noogafi nabadoonadii boqortooyada u gafi macnaha fig naga soo saaray hadaan bulojeksi ka bixinin aliyo ma aqaan dawladda aad had madax u tahay meel ku dambeyn doonto laba yaqaan Cabdishakuur Maxamed Xasan Shabeelle TV Bradwine shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 cm waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 110 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac